ciidamada ammaanka ee gobolka awdal ayaa waxay gacanta ku soo dhigan 19 dhalinyaro tahriibayaala oo ka soo jeeda dalkaasi Itoobiya. Dadkan tahriibayaasha ahaa ayaa waxaa laga soo qabtay deegaanka magaalada oo ka tirsan gobolka awdal. Dadkan ayaa waxay ka soo talaabeen dalkaasi Itoobiya iyagoona soo garay xuduudka Soomaaliland, isla markaasina rajadoodu ay tahay inay uga sii talaabaan dhankaasi Puntland, halkaasi oo ay doonyo ka raacayaan. Ciidamada iyagu gacanta ku soo dhigay dadka tahriibayaasha ayaa waxa kale oo ay la soo qabteen 3 nin oo iyagu ahaa eedaysanayaasha iyagu tahriibinayay dadkani, halka ay sheegeen inay ka baxsadeen 4 kale oo iyagu lahaa xiryahani dadka lagu ururiyo. Sidoo kale intaasi waxay ku dareen ciidamada gacanta ku soo dhigay dadkani tahriibayaasha ee ka yimiday dalkaasi Itoobiya inay ka baxsadeen tiro ka badan intani ay hadda gacanta ku hayaan. Ciidamada gacanta ku soo dhigay 19 tahriibayaasha iyo 3 eedaysane ayaa waxay u soo gudbiyeen maxkamadda gobolka awdal, waxaana halkaasi lagu dhageystay dacwadaha 3 eedaysane iyo tahriibayaasha iyagu ka soo jeeda dalkaasi Itoobiya. Maxkamadda ayaa waxay go'aamisay in dadkan tahriibayaasha ee ka soo jeeda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada, in lagu wareejiyo ciidamada laanta socdaalka si ay iyagu dib ugu celiyaan dalka Itoobiya. Maanta taariikhdu tahay 12-ka bisha 12-aad 2017, waxay maxkamadda gobolku u fadhiisatay dacwad ciqaab ah. Ismideedu kor ku xusan tahay. Dacwadaasoo dhibanayaal ka yihiin dad Itoobiyaan ah oo la tahriibinayay. Falkuna wuxuu ka dhacay magaalo Cad oo ka mid ah xadka Itoobiya xuduudda u dhow Soomaaliland u dhow. Dadkaasoo ka kooban 19 qof oo maxkamadda hadda la keenay, marag muujina loo keenay dadkii la tahriibinayay ee laga tallaabin markaa waddanka in la gudbiyo. Maxkamaddu markay u akhriday, waxaa lagu soo eedeeyay 7 eedaysanayaal ah. 7 eedaysano, 3 ka mid ah ciidanka booliisku waxay ku soo dhigeen gacanta ku soo dhigeen, iyo 19 qof oo ah xerooyin u samaysteen laga soo ururiyey. 4 qofna way ka baxsadeen ciidanka booliiska oo maqanayaal weeyey. 3 eedaysane maxkamaddu markay u akhriday xaashadeeda waxay ku jawaabeen in dembiga ay qabin. Wad waxay dhegaysatay, maragyo dhegaysatay, dacwadaasina way sii socotaa. Waxaan loo mudeeyey muddo kale loo mudeeyey. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa in dadka la tahriibayaasha ah ee u dhashay waddanka Itoobiya in loo dhiibo laanta socdaalka ee markaa lagu wareejiyo, si dadka markaa loogu celiyo waddankii markaa laga soo tahriibinayay. Ummadda way halaageen nimankaasi. Intii maqnayna liiskoodii baanu haynaa. Dadkan aad arkaysaan meesha fadhiya ee tahriibayaasha, 2011 ayaanu ka soo qabanay xeryo waaweyn oo looga samaystay magaalada laguna ururiyo. Dadkan aad arkaysaan waxaanu ku soo qabanay 3 eedaysane ee maxkamaddu kiiskooga iminka dhageysanayso, kuwaasoo kala iibsada dadka, isla markaana ay kala iibsadaanna u tahriibiya ilaa boosaaso kana tallaabiya badda. Marka hore dadka waxaa laga keenay xagga Itoobiya, xuduudka waxaa kasoo tallaabiyay niman Itoobiyaan oo mukhalasiin oo xagga shay kasoo kaxeeya, waxaa u keenaan Soomaali joogta magaalo Cad. Dadkan aad arkaysaan oo iskugu jira in rag iyo dumar, tiradooduna ay tahay 19 qof, ayaa waxay ahaayeen dad tahriibayaala, kuwaasi oo laga soo qabtay deegaanka magaalo Cad oo hoostaga degmada Dilaa, waxaana haatan la keenay maxkamadda gobolka awdal. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Televishinka Caalamiga ee Aerial, magaalada Buurama.